ogtahay maalinkii laga soo bilaabo uu jiji hargeysa yimid arintiisu waxaa soo baxay in yuusuf dadka uu ka dhashay dadkii dhalay ee nala soo xiriireen oo buur fuul degan oo qeyb badan ilaa 12 qofooda ma jirta wax xiriir ah oo ay reerkaas ay bulofuul ka soo jeedayaan taar iyo reerka hadda gacantooda ku jiro xiriir ay sameeyeen ama waa hadal inay xataa sameeyeen ma jirta haba yaraatay ma jirto waa gartay hadal inta badan dadka inta badan ay qabsadaan jira maxay dadku soo doono waayaan haddii wiilkooda uu yahay ergaas ay dadku adeegsadaan inta badan dadku markaas u soo ilaa mid duqon ama mooyaane oo garaadka ka dhintay oo fikirka ka dhintay oo maskaxiyan u dhintay mooyaane qof caaqila maba adeegsadaba arrinkaasi yuusuf nin lumayba ma ahaba waa nin shaqo tagay oo reerkoodii ay kuleeyihiin waa nin naga shaqo tagay oon ognahay ninkuna sidiisaba wuxuu lumaa markuu uu yahay hayru mumayis markuu yahay qof aan waxba kala soocin laakiin aniga hadda maanta reerka anaga afartan jir baane waan ka dhaqaaqo oo banaan baanahay haddaan u shaqo tago oo intan camalkayga dhuo shaqadii aan shaqo tago oon u say waqooyi waxay yidhaahdaan moogtay ree hargeyso war ninka hebel ah ee dowladda soomaaliya ka mid ah ee dowladda federaalka ka mid ah wuxuu shaqo tagaynahaamarka ikaadi reerkiiandaareed war ninka waa nin shaqo tagay nin naga lumay maaawaxaan rabaa dadka beesha oo kasoo jeeda ama dowlad deegaanka jooga ama dibadaha jooga ama arintan ags u leh inay wax ka qabtaan dadkan ay qabtaan wuxuu sheegaan bal caqliga ugu dambeeyood far leedo dhiheed warhede yebal hayad bixitaa bal axmedo hortu laba xaalo weeyo hortu dadkan reerkan oo hadda maanta u tegay waa dad aad u sii jeed badan laakiin hadday soo jeedsadaan lama kare waxaan filahayaa meesha qabrigiisa uu ku yaalay un aakhirka u dambaysa inuu lugihiisa hadda ku tegay ilaa goortaa soo ma fiicin in xaalad dalkaas gaarto xoolo dartooda weliba aanan ya ilaa waxaa kan iyo koonfurta soomaaliya turufada laba xaalaba dadkan hadday wax qaataan oy wax ogolaadaan dad iskala reeba ma ah waa dad boqolkiiba boqol bay tagayaan hadday wax ka irdhoobaan oo ay wax ka didaanna boqolkiiba boqol bay tagahayaan oo meesha iyada ah ayay ku khaarijinayaan tusaale yar baan kuu sheegi waa dhaweyto nimankii waxa weeye dhallinyarada ahaa ee dalka soomaaliya kharibaya la dhihi jiray al-shabaab ayaa waxay galeen waddankii dadka shacabka ahaa markii dambe intay qaqabteen oo caagada ku dhaansadeen baasay ugu dhaaminhayeen oo loogu wadan bay ku dileen ma garata ulbaa lagu dilay iyagoo raran yaa lagu dilay dadka marka waa sidaas oo hadday wax yeelaanna waa boqolkiiba boqol oo way ku tegahayaan hadday wax diidaanna boqolkiiba boqol bay samaynhayaan oo xaggan ay u tegahayaan wax iskala reeba ma uulaha dadka anagu dhaqankiisaan noocaasa sidaa darteed anugu waxaan isleeyahay yuusuf meeshan uu maanta tegay waa meeshii ugu dambaysay ee qabrigiisa ahayd adduunka dadanba uu seediba inaysan jirin baan aaminsanahay waa gartay dadkaasi waxaan leeyahay xaqa uu leeyahay inay ka gutaan oo ay qabtaan oo wixii shareecada islaamka kaga aadan ay mariyaan ayaa waajib ku oo dadka shacabka noocaasaan amrahaya arinta kaleen labaad een farahayana waxa weeye waa maamulka iyo dowlad deegaanka meesha ka jirto dowlad deegaanka khaasatan maamulka ka jiro gobolka afdheer waxaan ku tuumahayaa dacfi aad u fara badan iyo jilac aad u fara badan iyo dalkii oo cid walba oo khaa'ina uu ka dhex kaluumaysanayo oo aysan ogeyn ayaguna aan leahay dowlad deegaanku wixii kaga aadan ha ka qabsadaan arrinta iyada codka anagu hadday gaadho maxaa yeelay inaan saxno oo iyaga aan toosino oon meesha qubmanfarta oogu fiiqno ayaa waajib nasaaran ah inay iyaguna wixii ay bulshada u hayeen ee adeegii bulshada way ka gaabiyeene inay arrinta iyada ku dhaqaaqaan codka anagu marka uu gaadho si deg deg ay ugu dhaqaaqaan baan amrahayaa waa gartay faarax haddii suurgal ma kareyi kartaa maadaama hadda arrintaas qoyskiina ay lugta la gashay berina haddii hadda gacantiina uu ka baxana qoys kale haddana uu tegi doono oo sala deegaanka laftisa berina ma soo ma fiican inaad guddi aqoon-yahanaha oo deegaanka jooga oo weliba beesha ah in ka fariistaan loo xisaara arrintan dadkii eheladiisa oo dibadda jooga warbiximaha ninkan laga hayo xaaladiisa wada shaqeyn ay dhex marto dadku aad u saarno maadaama aan hayno detailskiisoo dhan haddaan nahay somali wadan t v aan nahay detailskiisoo dhan eheladiisa qaraabadiisa xaasaskiisa xaasaskii ulmaha ka dhalay wixii oo dhan aan hayno dad aqoon-yahanaa mana suurgal ma tahay inaad arrintaas ka shaqeyso oo aan wada shaqeyn wada jira dadka soomaali dhan waa sirdoon maanta soomaalina maanta waa ogtahay
wax badan ay kaga guuleysano nin Soomaali oroma ahaayo oroma ahaayo afka Soomaali bartay wixii dadka Soomaasiyeen la shaqeeyeen si ay ugu guuleysan inuu waxa uu yahay aan soo saarno marka Soomaa wanaagsana anagu hadda si wada jir inuu ugu guuleysto arintaas qaybteeda aan ka qaato si dadka aqoonyahanada oo waliba meesha jooga ay arintaas ka gacan siiyaan dadka dibadda jooga laftooda ay gacan ka geysaan xir wanaagsan arintan waa si wada jir xaq bal Yuusuf aan dibkan u sii geysan maxaa waxa Yuusuf wuxuu dhaawaca laba shayba dadka Soomaali ee baadida ah waa dhaawacaya oo qof walba qofta kale waa ka shaki doonta wuxuu dhaawacaya hadana dadkii ehelooda ka maqan yahay oo dhibaatadu soo gaartay oo dadkiisa maqan yahay maxaa waa xanuun qof waalida in la yiri qofkaadi waa leelay utuntaas qabay haddana ogaado in qofkaas qof sireeyay u yahay waxaa xataa imaan doonta inuusan qofkaasi qofka ehladiisa biri hadday timaado usan qaadan marka arrinkaas ma nagala shaqeyn kartaa mase suurgal ma ka dhigi kartaa maba hadda deegaanka xir wanaagsan la leedahay ehladan ay dadka yihiin شيخ احمد دد علماء يا دد اهل الحل والعقد يا او قبل كاسو جيدو ايا هاد عرنت هايادا كوم مشغول سن ابابل كيدينا وان سميني وان وضنا وحانا رجينا يا ان شاء الله مال مها سو سعودو ينو كاسو بحو قوان مرنلا او امدا سوماليا لما انتوت اي كوضا سحلان اما اي كنا في سان او وحويان قلوب تودا قبو جيو باذن الله الباري ايا رجينا يا انو كاسو بحارنك ايادا وين سعودا وحانا رجينا يا يوسف وحي هادا كدن بي انو سن بلشو دن بي او سوماليا او يدبا dibbanayd oo dibbana u aha oo dadkoodi u maqnaa inuu dib inta leeg uu mar dambe uusan dhibin ayaan insha Allah gudiga iyada uu ku dadaali wax mid dhal oo bulshada Soomaaliyeed ay ku qancadana biidnillaahi albaari uu ka soo bixi hore la sii ma noo magacaabi karta inta hadda wararka suuq ku jirto oo soo gaar waxaan maqlayn aray tira dhowr aray la siiyay geel meel lagu xiray gabar meel lagu xiray oo loo diyaariyay waxaasoo nimca ah waxaasoo hanti dhul banaan marka arintaas gurmadka la sameeyay waa gurmad aan inaba caadi ahayn reerka aad mudan yah Sheikh Ahmed walaal gurmad qaran oo aad iyo aad u fara badan ayaa loo sameeyay dhulal aad u fara badan oo maguurta ah hanti maguurta oo aan lahayn cadad aad u fara badan ayaa la siiyay geel aad u fara badan oo sida la ii sheegay ilaa 17 gaadhayo waa la siiyay arri aad u fara badan isaguna waa la siiyay waxna loo gaday waxna de waxa weeyaan habeenba meeshu tago sida la ii sheegay arri ka fara badan ilaa 40 neef ilaa 50 neef oo wuxuu marahaya cazuumaadaha oo isaga uu loo qalahayay arri aad u fara badan oo kumanaan kun gaadhayo isaguna loo aruuriyay isaguna wuu jiraa waxaa sidaas oo kale isaguna sugahaya reer kale oo cidda ah oo reactigii ah oo siduu sheegtay hadda isaga weer la yiri aftiyaal baan kuunahay ninkii lumaybay afti u ahaayeen isaga afti uma ahe isagu waa nin aan daaro hooyadiina gaabooy maxamed waxaa la yidhaahdaa محمد حسن بن لي هذا أبيه محمد حسن بن لي هذا هو يدي أبيه مقع حسن لي هذا مقع محمد لي هذا أبيه أولاه يا هو يدي أبا يا هو يدينا oo inta way wadaagaan hooyadii aabihi hooyadii gaabay maxamed xasan baa leeyahay aabihiina maxamed xasan baa leeyahay ilaa aftirkiisa ilaa iyo 12 awowey 13 awow ma aqaan wuu ii qoray oo waan haya walaalkii amiin baan ka qoray waxaan kaloon ka qoray wiilkan leeyahay sheekh abdirahmaan oo nin culimo oo khiyaar ah isaguna UK joogana waan ka qoray waan wada hayaa dhamaantii dadkan xoolay u diyaariyeen oo iyaguna hadda wayba suwila yihiin oo raabti oo dhinacna ceel barda jiro iyaguna way suwila yihiin oo xoolo fara badan baa diyaar ugu ah xoolaha hadda ninka loo aruuriyo wax cadad iyo wax xisaab ay leeyihiin ma jirto gabdho afar oo hana waa la isku soo barbar dhigay hal gabadh ayuu yiri gabadhaas ka qaadan haya mar horeba la rabay inay hawshi dhamaatay waxooga dhinaca ilaahay unbaa un gadaal ay uga dhacday iyadoo aan isleeyahay dadkani dad laqdabo iyo lillaahi meel ma wada galaan arinta uu watee laqdabada ah ilaahay jalla wacala wuu burburin doonaa waana laga hortegi doonaa oo bulshadu hadda waxaad moodaa dad badan buu arrinku ay hadda gaadhay sidaan kuu sheegahay dadka ahlul xalli wal caqdiga iyo dadka culimadaana arrinta way u fadhiyaan labadan maalmood ama saddexdan maalmood inugu soo wajahayna waxaa ka soo baxayso arrin degdeg ah ayaa ka soo bixi doonta biidnillaahi albaari shee faarax nin runtii wax bartaa tahay nin runtii qurbajoog oo maarata qurbajoogan waa adeedo adduunyada wax badan arkaa tahay ma isleedahay yuusuf Soomaali dhinac ilaa dhinac uu ka maray asagoo weliba maskax iyo farsamo adeegsanaya welina dadku waxaad moodaa barar badan inuu jirin ama islaalahay waxaa la dhigi karaa Yuusuf qarnigan annagu aanu joogno baxnamada 2023 ma islaalahay Soomaali nin sida uu turufo iyo farsamo uga dhex baxay nin leh ma jiro
قرنك ما لديك توقع قرنك أما تروف طورا قرنك أحمد أولا توقع قرنك أبوي هاي وانا نن ذالما أول هروف وقوقنا من جري إنو سنتي فيها إنت بدن وسي صوب بندقين أو سن صوب دقين داد فرب بدن بان وقوقنا بتمدى إيادو كذلقي معها وصوماليدو أهرنتان إيادا هادا ويجرتا هادا وحررك هاي نن جوجا ميش اللي يراهدو سويدن أو سومالي نقول سوسن هانتك الروسين أي سنجرين مروح وشجعني عوادل مروح وشجعني أوجادين مروح وشجعني مرسلة مروح وشجعني جرة مروح وشجعني مجرتين قوس وسن هانتك قادين هبايا راتي مجرتو وأنا هنا سوي رديسي أو نينك وشلي وكذا قادة إساق بمالك تبيسو جرة سود الاستاجي نين وشلي جرة نمك قادة مالك تبيسو أوجادين سود الاستاجي كيو أوجادين كمان تبيسو مرسلة سود الاستاجي وادوك مرور بلا سود وادوك تهيت تكمل كم وضع عرك كران تتكن إنه وهذا سومالي النهاي وحان أبداً نحي حول نقاطه أيان أبداً نحي دتك أن حول نقاطه أي أبداً نحي دتك أنت بدن لو مجرين دت بادية كل مجري أي أبداً نحيان دتك أنت بدن مركب وسائل الإعلام كان إيه وحان لما السعودان أنت وضا بدن تاس أيه ليسو يوسف وأنن ذالم ذالم كنا رسول كأنه حنوشة صلى الله عليه وآله وسلم إلهي بكرن هي إن الله لا يملك ذالم ذالم إلهي فروه كقاعدة هي إن بدن بكرن هي إن مدأ بكرني لكن حتى إذا أخذه لم يفلت إلهي مركو قبطه جبيعان بمسي ديني ماشي وهد إلهي كو قبل لها يوسف وحرجين هي مات ماشي أفلي بحو قال الله أرتم ريرك وريرك ترسى إشتي لكن إيه كبح شو مهد إنه وسيقر انتا وحب النقصي ونوغحن إن لقبته وافي عماله لكن دي ما تكره سيقرته ووحن جعله لوحن جعلنا مام هذا هرتك هاقم هاد إلنا بحاطس كاعة عصنا إنا تكره شقيسو سيان إنكاس ليب لو سنلو قارسينين أغن حن أوبرت أغن كانت هاي توق البحا أوي هاي إنا حول القارسين شرعي إن نام كاللامرو تحسن لغل شقي إن شاء الله خير. إن شاء الله الله يسعد الله كحف ديوانا كما أصنطي إن شاء الله دك سومالينا حلقاتك لو كحفتها إن شاء الله أرنتان والله سعانا نحن رجينا إن أدلقي بسدون توحي إنه كسو كرة إن شاء الله ستطبطك نكودي سوحي اسبدلوا إما وكل سحررين إن شاء الله جزاك الله خير الله كحف ديوانا كاسوا شيخ فارح سلمركا سنة دول ديغان كسو جدا أهن علمات سومالي علمات ووين هدانا رنتي ما أنت أي يوسف وقاري قرقيسي أما حافظه كسوجيدة دان سكال وقراد وانا رمتي ميدو سفيرين لفتيدو برين نوحا لقيا عادي قريق السنية إنو قوش هاد وقصب بيرو يوسف وادار كيسو يوسف وادارها كوشيقان وصمال ودين تيفي ودينة حبيبكم كيدو وعلى الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى إن شاء الله حلقوين كالي ولصعد لصعد من حلقوين كالي oo kan ku xig oo aan ku soo madhig doona xaalada Yusuf iyo waxa uu ku dambeyn doono anagoo xaqiiqada ay runtii soo gudbinayna saad noogu barteen waxaan leenahay asla shaqeyno oo aan ka gaarno qof walba kaalinta ka qaadan karo sidii aan u xaqiiqada ay dhabta loo gaarnaa cid walba oo beeshan ka soo jidan Yusuf hadda goosha oo waxaan ka cosanayna in si Soomaalnimada aan nagala shaqeeyaan hadda deegan ku sugantay iyo haddii meel kale joogto waxaan u baahantahay in ruux Soomaali kula sheegtay walaal kula sheegtay isku sheegay inuu yahay dhibaran in uu si turfa ah wax dhaqaale kaga sameeyo oo jeebka dadka Soomaali u galo waa wax xanuun badan waana wax runtii aad fahmi karto dadka Soomaaliyeed halkii xiriirki yaraa ee jiray ay u baabeena oo ahay wax isku hayo ah halka shay umada hadda maanta ilaashan ay ahayd in ay isu gurmeeyaan qofta dhibanahana ay u gargaaraan taas ma shaqo bixis hadaba hadii aad hayso xuk haddii aad soo warkale haddii aad deegaanka joogto haddii aad siga la kulantay haddii aad xukalo intaan ka badan aad haysiin fadlan Soomaali Wadan TV telefoonku waa ka telefoonku naga soo xiriir oo naga soo wac 00474040991248 hadaba naga soo xiriir oo warbixin soo si oo ama comment inoo soo qor si aan kula soo xiriiro aad iyo aad u mahadsanid Ahmed Onde assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh